wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada Dhuusamareed ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in madaxda Ahlus Sunnah ay diideen inay ka qayb galaan xafladda caleema saarka madaxweynaha Galmudug qoor-qoor. Hogaamiyihii Ahlus Sunnah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa u baxay safarka dhanka magaalada Garoowe isagoo sii mari doona magaalada Gaalkacay, waxaana la xaqiijiyay inuu ku wajahan yahay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga Carabiya, halkaasi oo uu markii horeba deganaa. Macalin Maxamuud ayaa si rasmi ah u diiday inuu ka qayb galo xafladda caleema saarka, taasi oo uu ka codsaday madaxweynaha ay dowladda taageersan tahay ee Galmudug. Macalin Maxamuud ayaa Axmed Qoorqoor u sheegay inaysan suurtagal ahayn ka qaybgalka xafladda haddii lagu qasbana. Uu xafladda ka sheegi doono in ballamaha looga baxay laguna qasbay inuu ka qayb galo xafladdaasi. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari ayaa labaduba ka cudurdaatay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee Galmudug, sida ay ila wareediyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii madaxdii hore ee Ahlus Sunnah loogu dari lahaa xukuumadda cusub ee Galmudug, balse xubnaha laga itaan roonaaday Ahlus Sunnah ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynaha Galmudug. Ugu dambeynba waxaa lagu heshiiyey in Macalin Maxamuud loo fasaxo safarka Jidda, sidoo kalena in Sheekh Shaakir iyo Ashcari loo ogolaaday inay sii wataan howlahooda caadiga sida casharadii diiniga ahaa iyo waxbarashada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka Star.